marka dadka ku haya waa naxibnahay waxaa dan idinkugu jirtayna duciisiin oo fiicnaada kadib wixii dembi a weysatiin waa idinka qaas waa taas laakiin qofku waxaa fiican marka u horeysa inaad u duciiso ilaa ilaahay caafimaad si ilaahay jirada kasoo bogsi ilaa qofkan waa islaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh walaal qaali ku xidhan dalankiisa ka horso fashil waxaan leeyahay kusoo dhaaf muuqaalka hadii aan wax cusub taa furo kamaray subscribe share si aad si joogto ah nagu xirnaatid ugana mid noqotid kumanaanka qof ee nagu xiran sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka aad like aad saarto maxaa yeelay hadii aad muuqaalka like aad saarto waxaa naga saacidayaa in dad badan uu gaaro saa darteed haddiiba aad daawanayso like iska saar waayahay sida muuqaalka sare aa ku saa aragteenba arrinti taakee ayaa maanta ka hadli doonaa oo news kale kusoo cusboonaaday taakee ciddii aan garanayn sufyaan ayaa magaciisa saxda ah la dhahaa waana ninkii afarta xaas guursaday ee baraha bulshada ee keenay afartiisa xaas ayagoo isku qanacsan oo weliba hal sabar iskula jiraan isagana dhinaca midig ka taagan hadda waxaa ogeedeen soo bandhigitaankiisa xaasaskiisa kadib taakee inuu ku caan baxay magacaasi sufyaan la dhihi jiray intaa la ogaan ka hor markii uu caan baxay xaasaskaasina ku caan baxay wixii xilligaas ka dambeeyey taakee waxaa la sheegay in uu dilay wariyaal soomaaliyeed kun sagaal boqol sagaashan iyo koodii wixii xilligaas ka dambeeyey taakee wuxuu hooy u noqday in malaayiin qof oo soomaaliyeed ay raadsadaan isla markaasi newska laga tabiyey run uu noqday haddaba xilligaas wariyaasha la sheegay inuu dilay taakee magacyadooda inkastoo aan horey idinkula wadaagay balse haddii aan marlabaad idinla wadaago waxaa la dhahaa mahad aadan xasan xaangi cabdishiikh cali abuukar maxamed nuur cabduqaadir cali iidle haddaba taas waa wada ogeyn wixii xilligaas ka dambeeyey inuu taakee wuxuu qabtay wareysiyo badan oo ku beeninaya arrintaasi wuxuuna sheegay in waxaasi waxba aysan ka jirin balse waxa uu qirtay in magaca taakee la odhan jiray sababta hada wariyaashaasi uu dilay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd xilligaasi inuu halkaasi uu shaqo ka doonanayay isla markaasina taakee uu awood buuxa u lahaa in uu qof walba dilo maadaama jabhadii xilligaasi haysay dalka uu isaga ku jiray amay kale ciidankaasi ugu jiray haddaba news kale ayaa kusoo kordhay arrintaasi sida muuqaalka sare kusoo aragteen waxaa la leeyahay taakee waa uu xanuunsan yahay maadaama maalmahan hadalkiisa la waayay adiga isweydiiyey taakee maalmahan hadalkiisa ma aragtay amba taakee oo bareysa dhiibayo amba taakee oo leyf soo gelayo ma aragtay taakee maalinle ayuu leyf kasoo geli jiray bejkiisa balse iminka waa la waayay muuqaalkiisa iyo weliba halka uu ka baxay laba warar a helaynaa dadka qaar waxay leeyihiin waa uu xanuunsan yahay guriga ayuu ku jiraa halkaasi ayuu ku xanuunsan yahay xanuun aad iyo aad u weyn ayaa ahaayo oo uu kasoo kabsan laayahay kana hadli laayahay maxaa yeele qofka marba haddii uu hadli karin xanuunkaasi waa xanuun aad iyo aad u weyn mana aha xanuun la sahlan karo halka dad kale ee sheegaya in taakee uu nairobi ka baxsaday isla markaasina uu tegay dal kamida dalalkan africa ee soomaalida aad ugu yartahay maadaama magaalada nairobi ay suurtagal tahay in lagala baxo ami kaleeto ee dad qaar ay soo weeraraan halkaasina ay kala baxaan misna ay dilaan saa darteed waxaa la leeyahay makada waa uu baxsaday waxa u baxsaday dhankaas iyo dalkaasi congo ayay u badan tahay iyo waddanka rwanda balse wararka ah inuu xanuunsan yahay taa ayaa la gartay taa ayaa saxa maadaama taakee nairobi uu ku sugan yahay balse la waayay muuqdiisa iyo hadalkiisa taa ku cadeynayso inuu xanuunsan yahay taakee isla markaasina wararka kala duwan ee kasoo baxaya dadka qaar waxay sheegayaan in uu ku dhacay cudurka corona ee dunida dhan heysta isla markaasina uu karantiilan yahay qolna uu ku jiro qolkaasina uusan ka bixi karin taakee leef uu soo galo waxaa u dambeysay waqti hore dad badan ayaan isweydiiyey xaguu ka baxay ninkaale miyuu dhintay mise uu tahriibay haddaba taakee waxaa ka go-an mar walba in uu isdifaaco ama ha noqoto inuu tahriibo ama ha noqoto inuu dalka kenya uu joogo hore waxaa loo sheegay taakee in uu kasoo baxsaday dalkaasi canada isla markaasina sababta ayaa waxaa ahayd keliya inuu kursaday gabar kanadiyaan ah oo u dhalatay waddankaasi canada isla markaasina halkaas laga soo musaafuriy waa sida ay dadka sheegayaan ani xaqiiq uma hayo taakeena ma necbi naceeb gaarana uma hayo mana ku hubo taakee inuu wax dilay ama wax uu kufsaday isla markaasina uu qoray hore usoo qaatay jabhadihii soomaaliya kasoo dagaalamane inuu ku jiro aniga ma hubo xashidna kumiihi haddaba taakee xaaladiisa caafimaad waa mid aad iyo aad u liidato wuxuuna u baahan yahay duco mucaarad iyo muxaafadba maxaa yaele qofka haddii xataa uu dembiilayaa xataa waxaa fiican isaga oo fiican oo nabad qaba in dembigiisa la waafajiyo balse dadka qaar ayaa waxaa arkaya facebooka soo dhigaya waa ku faraxsannahay iyo ha dhinto iyo ilaahay mau dhinto iyo qofka haddii xataa dembi weyn uu galo xataa uu weyn adduunka oo dad laaya xataa markii maxkamad la saaraya isagoo caafimaad qaba maahane isagoo xanuunsan qofna maxkamadna ma saari karo marka dadka ku haya waa naxibnahay waxaa dan idinkugu jirtay inaad duciisiin oo fiicnaada kadib wixii dembi a weysatiin waa idinka taas waa taas laakiin qofka waxaa fiican marka u horeysa inaad u duciiso ilaa ilaahay caafimaad si ilaahay jirada kasoo bogsi ilaa qofkan waa islaam dad la dilana diinta lama looga baxayo
قف قف هذا يدري قال مي وامي حتي قال لو نقول هاي قفل الدري إمسا قالوا بره إمسا سومالي هكلا بره وقع كل اللي يال مفروض ترجع هذا تبدأ أحسو دري تاكل مع تبدأ أنا أحسو كان ويان شن قف وصعوني مرك هدي ما كذا إسلامي ما لو بحاء يدل قفل الدري ما يقع كبيع لي سومال نكلا برجع لي حالها مرك قف دنبيلها أي قع كل لها ما أها قف قال سومال أنت بدن وعسكر قصن برشل دينته قف كان وحود لها صح ودنبي بس قالها كتير ما من مسألة قال كا وحفظ ما ينقف سلام قاعد قاليسد وإذا قف كان قال وعي قال حكمت it's not easy وحفظ معها دينته حياة الله بحوجها بس قف كأذون كهوين دينه كله قال حي دينته وكم حي تام كل حلا ذكر تقف كان قال بس ما ذكر تيس يسوع قف سلام الدليل صح وقف سلام الدليل هو عرنا وحين هلس وجهت أن دون ذلك يقدون ترقوا في لوت الإسلام بس ما جاء سيسنو قال لي مو مركز ذاتك قال لي نعيب إن كان إسقى وحافي عن إن قفك كنت تكين قال لي مو مفروض صدق ولا أرنت علنك صح علنك وصوف رجشت وعقدت المامي إن الشيء ده لو عبده تهو قلدي أنا قمر عشان التاس بيكوس علنك أنا علم معبدنا علم معبدنا بقولي الصومالي يو ضمن أسكال ذاتك هذي الفيديو ذاتك لا تأي علنك أكتر كبير أنا أكت أنا علم ما بحيسينه arunta ka hadalade markii gaar kooda luuli ayaa wadanin iska dignaa maane Soomaali hortood ma lagu xaba kale aan leey caabida aanan agteena maba ka weyno waxaan la kirlaa bis calankii xushmeeya kood luuli yahay hadda iska dhaafay maalmaha kale xushmeeya guriga ku dhajista calankii jacaylta soo inta asal la kirlaa marka goormi calan caabudni wuxuu dhahay asaga sidoo sheegay calan Soomaali wala caabida shiyaadina lagu caabida ana calan caabudna ana dhul hadalayo kood luuli laga calanka soo qabto marka wadani Soomaali weeyin balse calanka ma kala jeclo adina waxa dhaadeey wey caabidan marka la wadambi isku darsaday dadka soo weesta ayo calankii dadan si fargashte marka ay waxa aad ugu xumaad calanka laakiin dadkan kale oo dilay la leeyahay anama hubo waxaan ka xumaan karaa markii aan ogaado inuu dilay balse Soomaali wuu iska xambadeeyeen waa la dhaxmaray qaar wuu dilay qaar ma dilinayeen inkastoo 180 loo hay adeemo maxay la dadkii u dilay dadkooda soo hadlay oo dal weyn oo xilli joogay ayagoo yaryar way sharaxeen qaab uu dilka u dhacay marka adiga asaasi tabli mu hubaan ani waxaan aaminaa kili meesha ka joog wax ka dhacay ayaan aaminaa balse qof bilaadna afkiisa wax ka soo baxay ma aaminaan waasiki hantidaani shakhsi hantida because aniga fikir la leeyahay adiga fikir la leeyahay qofkaas fikir loo leeyso ma aan laakiin fikirkeega taas way ma aaminsan marka ugu dambeyn waxaan la sheegay maskinkaas u soo duceeyay qofkii dambi ku haystay ku yeesaniba ilaahay inuu caafimaad taama siiyo waasi ka honestay in la ugu dambeyn waxaan noqon lahaa muqalkan muqalkiisa xiga iyo aanaga caafimaad qabnaa.